بسم الله الرحمن الرحيم وحنا كو هادلنا قرت بريا وحنا 18 مي halkan aan joogno waa laascaanood ama gobolada SSC horta maalin qaraana waxaan u qaanaa 26 June oo gobolada Waqooyi ay qaateen xornimada iyo 1 Luulyo Soomaaliya midow labada maalmood ba maalin qaraan loo raakaa waxa kale waa reer ciil qaba sameystay maalmaha 18 May anaga marka dhinac ka ugu dadkan deegaanka dad madow oo xirada gaaska burco oo maalintii beesha soo gasho 18 nin oo deegaanka u dhashay baa lagu laayay ciidii halka 18 May ka reerta dadka dhintay magtoodi baa loo qabsanaya oo laga raba dhan kara markaan ogolaano nadaafad iyo qashin iyo way nagu aasaysantahay ilaa 2015 laga soo bilaabo Cali Guro iyo Faisal Arwaa dadka Hargeysa ka qaado ka caayo lama xiro dhakoolo oo ka hadlo 18 May lama wada lahaa isaa qabaalana waa la xiray arintaana yeeli meen dee Muuse iyo Sacad Muuse xiray haday soo deen waayeen Sacad Muuse laamigan maraya unbaa loo qabanayaa wabillahi tawfiiq bismillaahi raxmaani raxiim anigu magacaygu yahay Maxamed Cabdiqaadir Saciid Maxamed Diini waxaan salaan la bulshada tiro laascaanood maanta waxaanu ka hadlaynaa xadhigga xildhibaan dhakool sharci darrada ah ee lagula kacay xildhibaanku wuxuu shalay ka hadlay in maalinta 18 May gaarka cidda gaarka leedahay uu sheegay wax been ah xildhibaanku kama hadlin xaqiiqda dhabta ah buu sheegay 18 May wax la wada leeyahay maa waa reer gaara leh cid walba maalin baa la xasuuqay dadka deegaanka ku nool ama gobollada soo leysanaag xasuuq waa iyagaba soo maray kamid yahay qor dheere iyo qoortaag iyo kalshaalaba ma xusno maadaama dad islaam isku dhinteen waanu qarinaa ilaahay uu naxariista baanu nolaanaa iyaguna dad islaama ba maalinta dhitistay toban ka meel ka shakeynayaan idinkeenana ka dhigteen soomaalilandna dee waxaad ku tilmaanta wax la wada leeyahay balse maanta waxaa ka dhigtay wax loo kalaan la wada lahayn xildhibaanku sagan xasaanad xisaab xasaanad leh wax rag sharci darro lagula kacay waxaana kula kacday xukuumadda maanta talada haysa oo hoggaaminaya Muuse Biix oo taliska Muuse waxaanu leenaa adeer uga caliya dee awal baryahan baa waxaad wadeenaa cid ku bedeshay taa darnayna Cali Bilowrad golaha fariis in dhawayda waxaad wadeenaa Sacad Muuse intaad soo qaado qof boos kale intaad ka qaado qof Sacad Muuse gelisidee adeer uga caliya 18 May bulshada reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Caynba waxay u haystaysan tahay maalinta qashin gurka qashinkaanu gureynaa maaha maalin aanu dabaaldegi doono lagana dabaaldegi maayo laascaanood haddaas leedan waa laga dabaaldegayaa maalinta nadaafadeena nagu aasaysan tahay taana ogsoonaada xildhibaankana haddaan hadda xorriyadiisa dib loogu soo celin cid la qafaasha yeelanaysaa waa la wada jooga laascaanood waa la timaadaan xildhibaano golaha ka mid ah oo beesha dhaxaay kuwa badan baa loo xidhayaa oon ku qafaalan doonaa laascaanood haddaan hadda xorriyadiisa dib ugu soo celin bilaacigu yahay Maxamed Cali Cilmi ka mid ah dhalinyarada magaalada laascaanood ku nool weli waxna ku bartay dadkii laascaanood bulshada reer laascaanood ka mid ah waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladan xarigan xildhibaan Maxamed Axmed Dheere Dhakool xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland kala soo jeeda deegaanada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buhoodle iyo Xaysimo waxaan rabaa inaan ka hadlo xarigaasi wuxuu ahaa xarig sifo sharci darro ah loo soo maray oo sifo sharci ah aan waafaqsanayn oo weliba xarig gardarro ahaa weli xildhibaanku wuxuu ka hadlay xii Soomaaliland lama wada lahaa buu madan ka yiri golaha dhexdiisa banaankiisa markii dambe wuxuu ka hadlay 18 May inay cid gaar ah leedahay mar haddii Soomaaliland la wada lahayn oo Soomaaliland laga wada dhex muuqan iyo taasi waxay keentay in xarigii xildhibaanku xasaanad buu lahaa sifo sharci ah loo soo mari kariyay oo xilaalinta loo gudbi kariyay oo weli golaha wakiilada anshax marinta xildhibaanka anshax marinta loo horgeyn lahaa in sifo sharci ah daraha gurigiisa loogu dhacay caruurtii iyo reerkiisii taas waxay ka baxsan tahay xeerka qawaaniinta caalamka iyo kuwa dalka gudihiisa labadaba waana wax aan macquul ahayn waana wax aan sinaba ku wanaagsanayn sharciyan iyo sharci darro labada midnaba ma garatay weligaa waxay ka hadleen qoyskiisu xildhibaanka qoyskiisu waxay ka hadleen in gurigiisii iyo caruurtiisii barakac lagu sameeyey oo weliba dahabkii iyo wax alaabta haleeba labadaba la qaato la gurtay qodob qodobka Soomaaliland waxaan leenahay haddii loo simeen yahay haddaan loo sinaynba Soomaaliland reer baa haystaa reer beesha dhexa haystaa weliba reer beesha dhexa ma ahe jeegaan bay iyagaaba sii kala baxo jeegaan iyo waxay la kala baxeen iyo weliba Graan ololihiina desaasa lagu hordiyo Graan iyo jeegaan buu kala hordiyay laascaanadna waa yibaadeen iyadoo oo yaashoodu marayaano qolana jeegaan sheeganaso qolana Graan sheeganaso daa yar anigu haddaa iskala gurteen dhiceen maaha anigu weliba idmaana kala guranay hal mid ay ii sheegna waxaan nidhi beesha dhexa dhun baad leenahayba idinka laakiin loo soo kala guray mid waa taa qodob kale labaadan ka hadlay xawi ID may ya ID may hadaan ayo anigu ma diyaar garoobay oo ma rabo oo diyaar u ma yihi ma khasab ku dabaal degba oo diyaar u noqaa oo gurigaaga ka soo baxba
aydin may dadka qof wasiibay aragtidiisa la tahay anigu aragtideedu waxa ay aydin may inaanan xuseen inaanan diyaar u ahayn bulshada intay la mid ka ahayna inaysan diyaar u ahayn qodobka waa qodobka qodobka saddexaad aan ka hadlay waxa weeye xildhibaanka xasaanadii iyo sharafti golaha wakiilada bay ku ciyaareen xukuumadda maanta beesha ka shaqeynaysa xildhibaan shifa sharci loo soo mari karayay ayaa gurigiisii habeenimo loogu daad sidii inuu argagixisan yahay xildhibaanku wuxuu difaacayay gudoomiyaha golaha wakiilada oo gudoomiye xisbi uu caayay weli oo yidhi isxambaar buu kursiga ku yimid iyo aflagaado dee in gudoomiyihii xildhibaanka difaacaya golihiisa ka tirsanaa la yidhaahdo maxaad gudoomiyaha golaha wakiilada u difaacaysaa oo aad u leedahay gudoomiyaha golaha wakiiladu waa nin wanaagsan iyo waa nin odayaya la maagin dee waxaan leeyahay haddii odaynimadii laysku maagayo iyo wax kasta aan waxba laysku xeerinayni oo waxaan jirin faysal uu ka hadlaa hargeysa wuxuu doonu yidhahdaa ismaaciil hore buu baa furmaajo hargeysa ka difaacayo lahaa furmaajo waa in laga daayay qayladii buuqa waxaas hargeysa ka dhaca maxamed waynu daawanaynay dee gulee daafac wuxuu lahaa soomaaliya laba wada le beeshii isna ku soo dagaalantay baa lahayd waxba lagama qaba dhakoolla intuu buu sheega oo yidhi somaliland inta gulee daafac buu adkeeyey oo yidhi beesha dhaxaas kale oo dadkii isna usoo dagaalamay gulee daafacna rekoordkiisi waa lahayaa iyo video uga siiya ha la baaro qodobna waa qodobka qodobka saddexaan ka hadlaya waxa weeye de haddii wixii wanaag lagu raadinayay wanaag lagu waayey dee xumaan baa lagu raadinaya somaliland la wada leeyahy wanaag baa lagu doonay axmed saacid simatari bursaacad khaliif galeen wanaag bay ku dooneen wanaaggii bay xildhibaanadeenna doonayeen in la raaco sifadiisii waana la waayey hadda xariggaas wuxuu leeyahay xarig qafaalasho xarig sifa sharci daraa weliba waxaana loo sheegay in la diiday in la booqday xildhibaankii oo la soo eego oo xildhibaanadii xasaanada lahay la midka ahaa iyo siyaasiyiintii deegaankiis ka soo jeeday labadaba loo diido la yidhi wuxuu u xidhan yahay madaxtooyada madaxtooyaduna cinta looma boqon karo war qofka xildhibaanki waxaa lagu xidhi karaa hal mid isagoo gacanta ku haya kiis dil ah baa la xidhi karaa laakiin xildhibaanka wax kale oo shifa sharci daraa lagu xidhi kara ma jirto iyadoo shifa sharci a loo samara mooyaane oo maxkamadda iyo xeradhaalinta iyo golaha wakiilada labadaba la horgeeyo waxaan leelayay arrintaa looma dhamma somaliland inta la wadalaynayana sidaasay ahaanaysa waxaan leelayay xildhibaanka haddii xasaanada laga qaado dee maxamed cali bilaah lagu bedelo oo afhayeenka madaxtooyada ah kaasi madaxweynaha isku reer yihiin kuraasin dadka deegaanka 12 xildhibaan bay lahaayeen lix ka mida liyo caynaba qaato lixdaas caynaba soo fusho dee hadduu xildhibaan ku hadlay inay hadday doorasho dhici weydeen inay sidii hore ku soo fuulayaan waan ogol lahay haddii kale 12 kursi baan u baahan nahay ee deegaankan wax la'aanna somaliland waxba kuma qabno khasaaraa lagu qabaa faa'iido laguma qabo.